خميسة أرورتي صباح النور جاري كان وحوس شهد كجر تسكر يا عانا يروح على كلا جاري كان يا شهد وسدك وحلو قياس قيمه سا إنه يهاي صدح يتون مليون شهر جاري كان وقال له وأنا أركض دنا وحنلاه ولا ليال أرنتن ما يسخد عادي وأرن فشلة ذاك أرنتن سبيانا ما أها ذاك وذاك ما قعد دولة ستان أو أسكت المامان عيلاً كخاص كأه الله قلت له قال إن لا تجعلان أرجع حساب نسيب دره عيلاً كعسجة ما أنت وهاي كان فلال كان أو كان فلال كان أو بربورين ما ردت وين إن دنا لقبته أو لجرجلو أو سحن لولا دغدو إن حد ونن دت كم سعر كم عشان كم ده إلا حد لا لاي هاي من كاسر محمد فرح لكم عارف من كاس dadka falkan fuulay waxa uu weynin la dhaho jamaal iyo askar kuwiiso oo joogan meesha la dhaho kulan waxa kale weheli askar kale oo joogta meel la dhaho walmareer oo lagu tilmaamay special forces meeshan gabaariba la imaaday gaarigan aad arkaysaan shidaalka tangiga shidaalka waxa ku taala lix xabood dadka meeshan joog waxay nagu dhahan gaariga waxa lagu gubay shidaalkii tangiga ugu jiray markay xabada ku dhufteen shidaalka way miireen way miireen markaas ay ku shubeen injinka markaasi dab qabsiin shidaalkii kalena waxa lagu shubay badarkii kor saarnaa shanada kor saarneed ayadoo dab bilaaba gaariga wuu mushay rajo ma leh meeshan uu yaala oga dhab ah dadka waxa fuliyeen waa dad sheeganahayo inay yihiin amniga inay ilaalaan amniga ilaaliskiisa hawshana kale waa arrin sharci darre waxaan leenahay sharciga kenya waxaa jira laanta la dhaho baarlamaanka oo sharci dejinta u xil saaran laanta executive-ka ah oo ay hoos tagaan maamulka askarta wax kastaba midda labaadna waa maxkamada meeshan waxaa lagu suubiyey shaqadii maxkamad ay lahayd shaqadii uu lahaa boliis shaqadii ay lahayd prison kulli hal ruux waa meesha intuu gacanta isugu qabsaday ayuu sidan ka suubiyey runtii waxaan leenahay dowladda inay tallaabo adag ka qaaday ragga asagana la soo qabtaa sharciga la hoosgeeya nambar laba waxaan leenahay hantidan burburtay oo dadka masaakiinta ay lahaayeen sida ugu dhaqsaha badan diyadeeda inay dowladda bixiso nambar saddex ninka maqan oo la leeyahay inuu nool yahay inkale lama garan karo meesha lagu haya waa meel mareer waxaa hayaan ciidanka loo special forces ninka asaga sida ugu dhaqsaha badan ha la sii daayo ha la geeyo stationka boliisa ugu dhow ama magaalada ugu dhow ama isbitaalka ugu dhow sababta ay tahay waa dhibana wuxuu u baahan in la dabiibo hadduu dembiile yahayna waxaa lala tiigsanay sharciga laakiin inay gacanta lagu qabsa sharciga oo arrintan oo kale la suubiyo marnaba ma ogolaan waxaan kaloo sheegaynaa shicibka meeshan degan ama Garissa county ama Dadaab ama deegaankan Odilbo shicibka meesha degan waxay u hoggaansan yihiin sharciga iyo nidaamka dowladda laakiin hadda waxaan sheegaynaa annaga dhibaato kama qabno booliiska caadiga anaga waxa weyn nimankan la dhaho maxaa la dhahaa special force ama waxa afsoomaa lagu dhihi karo ciidanka gaarka oo la dagaalo argagixisada waxaan u aragnaa inay la mid yihiin argagixisada falalka ay suubiyeen waa falal argagixiso nimankaas indhaha way duwan yihiin magacooda ma garanaysa oo ma qabaan gabaaxubaysataan maxay dooriyeen al-shabaab ayaga ay subiyaan adiga isku gubaan dad bay laayaan ayagoo markaa sheeganaya inay hawl ay ku jiraan marka waxaan leenahay nimanka ayaga dowladda waxaan rabnaa special forces wax shaqaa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 a
muwaadiniin kenyan oo sida loo dirin ay tahay macnaha waa jinsiyad ka duwan soomaali
وداد معناها مسيحيه يا لقوراي نمنك ايغا مغالده غارس خو جيرتا 20 كيلومتر ماشي انجون غارس وحنا ما خو جيرتا 100 هي 60 كيلومتر شباب وبدو مرت نمنك انا اوغان يعني هل مره الا شبابي وحاس على سبيشال فورسز انا احنا مسنا سبيشال فورسز يا شباب ودا شغال ما خلص دولت كيان وحنا شيغا ارنت ايدا ديب هالو فيريو نمن كان ماشي هلاقا قاد وحن عسننا انا سبيشال فورس وحن نقانا نينك مجتمع السعودي وقت رسمك راديو سلاش تبقى فرصة لكن نن روا انو اسكن نقضى محكمة انو اسانو بليس انو اسانو وحي من هاي محكمة سوانو نقضى هل مات مرنا وموقع شعبكم ماشي لكن شرعي ونوقع سنة وحن هدق عن سنة مسؤولين تي شعبكم أنجا أمه كان سمنه واحد كان نمان كان ليراها سبيشال فورسز وان شيءنا وان سكعلنا ما أنا من سنين أنا مصلحة تانا يا مصلحة ودن كان يكون مغني وحرمنا شعبك وحنو شيءنا ما هو كان سمن كله وادمن لكن أنت قال الوسارة سحن لوجود الله وحده لوجوالها وحي نو شيءنا نمان كي أسكرتها هم قال كاهل الله قبته وحي نو شيءنا markii la qabtay waxa la geeyay wanmareen meel baa lagu xiray waxa lagu suubiyay jirdil iyo xagga maskaxda oo la waalintoon waxa lagu yiri meeshan aan joogno waxaan ku dilnay deeqow adoon adinka naftiinana sidii deeqow adoon baa idin dilnaa waxna weydiina ma leh hadda maxaan ogaanay deeqow adoon dadka dilay inay yihiin special forces ka oo hoggaaminaya jamaal iyo kuwa joogaan meesha عبدالله مرشد نور كارتكس فارح وحد كل حد وحنوس عذابي إلى إن من كي أنا ما أقرأ نعم فلسان أكله وأكد من أنا مربي مرد بنا أمه كان سبب ذات كان شرعي قاعد تسكير ستان أقرأ وحبان أنا بس مركب أنت أصلا كوسو كوبي أدبل ما سنتي